Assalamu alaikum. Magacaygu waxa uu ahaa Cali Calawi Sharif. Waxa ahay the founder of Bridgepoint IT Training oo ku yaala Columbus, Ohio. So IT waa wax oo muddo badan xiiseyn jiray, laakiin waxa serious u qaatay 2014. Isku dayay inaan raadiyo shahaadooyinkiisa, certification-kiisa. Inta IT-ga baranin, waxa hore u soo bartay aviation, diyaaradaha, laakiin waxa u soo wareegsaday IT-ga maadaama arkay in IT-ga ay la noqday wax ka sahlan diyaaradaha. Marka shahaadooyinka badan aan haysto maanta oo IT-ga ku bartay, ana isbaray, laakiin India-na waa aaday inaad soo dhammaystirto IT-ga training-kiisa. Waxyaalo badan waa ka soo faa'iiday India marka ku soo laabtay Ohio, shaqa bilaabay markii shaqeynayay. Marka dad badan oo Soomaali oo iskuulaad kala aado oo IT-ga qaadanayo waxaa u sameyn jiray tutoring. Tutoring-kii ku sameyn jirnay meelaha oo library-ga ee meelahaas. Laakiin meeshii aan ugu noqotay cariiri anigoo shaqeynayo, marka center-kan furay maadaama meesha nagu noqotay cariiri, labada isku waday shaqadii iyo iskuulka isku kor waday. Markaas kadib, marka go'aan inaan gaari aan noqotay maadaama oo iskuulkii iyo shaqadii isku wadi waayay, marka iskuulkii usoo go'ay. Marka alxamdulillah, haddana iskuulku wuu sii weynaanooyaa, ardaydana way sii badanooyiin. Marka maadooyinka dadka barno waxaa ka mid ah CompTIA A+ oo uu yahay basic IT course oo lagu soo galo fieldiga IT. Waa qof oo ku cusub IT-ga meeshuu ka bilaabi lahaa. Koorskaas waxaa lagu bartaa hardware iyo software. Koorsooyin kale way jiraan oo qofkii usii gudbi karo networking, wuxuu usii gudbi karaa programming, wuxuu usii gudbi karaa cloud. Marka qofkii asaga ku xiran tahay suu rabo inuu u shaqeysto. Hadda qofkii barto cloudka badankiisa wuxuu ka shaqeysan karaa gurigiisa. Qofkii barta networking badanaa waxay u baahan tahay inaa xafiis aadid ka shaqeysid all the computers oo kombiyuutarada badankood xafiiska yaalo si iskugu xirmi lahaayeen, iyo inuu kombanigaas networkigiisa hoos aadin oo maanta dhan yahay network ku shaqeynayo sida loogu talagalay. Marka iskuulka wuxuu ku yaalaa Columbus, Ohio. Hadda wax yar markii la gaaray March waxaa diyaar u ahayna dandan uu qasabtay inaan ka dhigno iskuulkii online. Hadda facility-gu waa furan yahay, iskuulku waa furan yahay, arday badana imaato, online-na waa bilaawnay. Laakiin online-ka dhib nagu ahaa maadaama anagoo diyaar u ahayn bilaawnay. Laakiin hadda alxamdulillah wax fiican uu noqday, maxaa yeelay online-kii ardayo badan oo international ah hadda classman naga qaataan, kaasna hore wax macquul ma ahayn. Laakiin hadda waxaa macquul ka dhigay inuu online-kii aan sameyno oo waliba si oo ardaygu u dareemayo inuu galaaskiina la dhex fadhiyo camal, uu arkayo videogii, codkii arkaayo, laabkii aan sameyneyno uu ka qaybgali karo oo baxsan karo, maxaa la codkiisina la maqli karo oo wuxuu raba sheegi karo. Marka wallaahi aad u faraxsannahay soo dhawaada, hadda 3 sano furannahay. Ardayo badan oo adiga ilaa 500 ka badan way soo mareen iskuulkii. Ardayo ilaa 150 gaarayana imtixaanaadkooda way ku baaseen. Ardayo kalena oo waxaa laga yaabaa dantii u diiday ama dad shaqeynayo iskuulka ku adkaaday oo u baahday inay glassman kale soo qaataan, luqadii soo fiicnayaan. Marka fieldigan anaga isku training aan bixino waa training oo IT oo kombiyuutarada waaye. So arday badan noo imaado, dhibka haysto waxa waaye like luqadii iyo waxyaalahaas. Markaasna waa ka caawinaa meelo kale u dirnaa ay ku soo bartaan luqadii iyo waxyaalo qaarkiisa si IT-ga u fahmaan. So IT class-kii ma aha marka meel oo luqadii lagu fahmayo, laakiin ardaydaasna meel qaas u dirnaa oo lagu soo caawiyo. Laakiin IT-ga sidiisaba ma aha wax laga baqo. Wax laga baqo ma aha, wax kasta wuu adag yahay intaa baroobeynin. Marka haddaa mar baroobeysid aragtid qaybyaal u kala baxaa, waxaa laga yaabaa inaa adiga hal qayb le u fahamsan tahay IT-ga, laakiin qaybyaal badan u kala baxaa. Marka baroobeysid kadib ogaanaysaa qaybtii baran kartid iyo qaybtii ugu fiicnaan kartid. Marka intaas aadan leeyahay soo dhawaada iskuulkan waxaa la magaciisa Bridgepoint IT Training. Facebook-na waa ku leenahay link, haddana YouTube channel waa sameynay oo soo gelinayna tutorials. Wixii oo business oo Soomaali leedahayna waxaa leenahay
arday badan ahayna IT-ga barteen oo diyaar ah inay shaqooyin qabtaan. Hadda waxa u furnay company oo dadkii shaqo u raadinayo, waxa la dhahaa Bridgepoint Staffing. Company-gaasna waxa la wada gabar la dhaho Masha Allah, magacdu waxa la dhahaa Safiya, very talented young lady iyada ay la wado. Marka insha Allah dadkiina marka hadda shaqooyin qaar iyaga goona u raadsaday, resume la diyaarinay, qaar badanna company-gan anaga hadda dhisnay Bridgepoint Staffing shaqo u raadinayo, resume goona ka caawinaya insha Allah. Marka aad iyo aad u baahsan tihiin for listening, madama time kin is in the guest ten aad uma santihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ali muddadi iskuulka aad bilowday, is there any aqabad oo ka hor imaad? Aqabad oo naga hor imaatay waxa ahayd number 1, dadkii marka wax bilaabaysid, especially marka tahay qof minority ama oo magaaladii oo dadkiisa ku yar yihiin, waxa ka hor imaanaya waxa waa number 1, dadkaagi inaa ka dhadhacsiisid inuu waxaan wax fiican la yahay inuu barto. Number 2, dadkii inaa u sheegi kartid yes, adigii shakhsi ahaan waxaan waa baran kartaa. Marka caqabooyinka kaasoo kamid ahaa naga hor imaadeen, laakiin dadkii markii la arkay in dad barteen wixii ayna ku shaqo tageen, then wixii wuu sahlamay. Qof kasta wuxuu ogaaday hadduu qofkaas sameeyay, dan anigana waa samayn karaa, anigana ku shaqeyn karaa waxaan. Marka some of the problems oo la kulanay dhibaasho ugu horeeya kaasoo ahaa. So run ahaantii markii loo fiiriyo dadka ardayda jaamacadaha waaweynka aado oo kamid yahay Columbus State, Ohio State, maadooyin waxay bartaan ay kula talinayaan meesha iskuulaadka waxa u jooga counselors wax la dhaho. So counselorskaas shaqadoodu waxay tahay inay ardaydii meesha soo geliyaan ee class bankii buuxiyaan. Arday badan waxaa ku dhaca marka waxay qaadanayaan maado oo dhameynayaan iskuul ku dhameynayaan, ku qaadanayaan bachelor ama master's ku qaadanayaan. Maadooyinkaasna badankoodi maadooyin oo shaqo lagu heli karo ma aha, ama si shaqada loogu helo dhib ah. Waxaa ka mid ah arday badan oo qasaaya oo qaateen business management, business administration, global health. Yes, haddii qofku dadaalo shaqo wuu ku heli karaa, laakiin market-kay ku bateen shahaadooyinkaas, marka dhib waay marka qofkii inuu shaqo ku hadda arday waxaa qaanaa oo iban barteen civil engineering. Yes, maada fiican waa in la barto civil engineering, laakiin unless aadis waddan kale, like waddan kale dadka ka shaqeynaya, dhib waysaa lugtaada kula gashid. Marka IT-ga muxuu ku fiican yahay, ay training anaga bixina muxuu ku fiican yahay. For example, qofa wuxuu aaday Ohio State, wuxuu soo bartay information technology, wuxuu kasoo qaatay degree Ohio State. Qofkaas ee qofka anaga diyaarinay oo qaatay certification yar oo ka socota Cisco ama ka socota Amazon AWS ama ka socota CompTIA A+ki, marka labada qof shaqo isla raadiyaan, qofka anaga shahaadadeena wato aad ka jaanis fiican qofkii oo shahaadada ka wato Ohio State. Maxaa yeelayo markii qofkii shaqada la siiyo on day 1, maalinta ugu horeysa, qofka certification-kan wato wuxuu yaqaanaa skills badan. Like qofka shahaadada weynta wato wuxuu u baahan yahay skills in la siiyo, training la siiyo, maybe 2-3 bil training la siiyo. Marka waxa dhila ardaydii baratay information technology in Ohio State ama meel kale ku baratay oo bachelor's-kooda wato, also inay fiiriyaan inay qaataan shahaadooyin oo certification la dhaho, kuwa anaga dhigno. Then kuwaas marka wuxuu ku barayaa specific skill oo ku shaqo tagi kartid, oo employers-kiina really maanta ay siiyaan value. Shaqo maanta ma raadin kartid oo ku saabsan IT adigoo certification-ka haysanin. Haddaa bachelor-ka haysatid aad u fiican yahay, laakiin haddaa ku sii dartid certification-kan, then kaasa kaaga sii fursad fiican inaad shaqada heshid. Marka waxaa dhihi lahayn, hadduu qof Soomaali maanta oo ama qof weyn ama qof yar uu wax baranayo, labadan field ku dadaal, ama inaad baratid healthcare, caafimaadka, nursing ama doctor, something like that, ama inuu qofkii barto IT. Labada wax maanta oo ugu jaanis fiican qofkii inuu shaqo ku raadiyo labadaas waaye. Meelo kale way jiraan shaqooyin laga helo, laakiin ma fiicno inuu qofkii afar sano jaamacad aaday haddana uu ka shaqeeyo shaqooyin oo qof oo jaamacad aadin ka shaqeyn karo. So ardaygii anaga naga qaato, for example, hadda class waxaa balan la dhaho basic computer literacy. So qofkii weligiisaba hore usoo baranin any IT ama computer-na aqoonin, waa baranaa computer-kii inuu barto
uu isticmaali karo uu noqdo power user of the computer inuu noqdo lix isbuuc gudahoodi 6 weeks way lix isbuuc gudahoodi inuu qofkii computer ku barto kadib wuxuu go'aan u gaari karaa then computerkii waa bartay kaas halahaas kaliya maayo anfacaayo ama inaa barto waaye skill kale oo ku shaqo raadiyo then wuxuu usii gudbi karaa hadhow Camptia A plus course la dhahayo oo ardayda badankooda ka bilaabaan oo lagu baranayo software iyo hardware oo computerkii hadda company maanta jira ma leh oo computer haysanin even dadkii beeraleyda xitaa maanta computer ay haystaan soo si badeecadooda ku gataan marka koorsigaas 6 weeks waaye Camptia ku xigo oo hardware iyo software lagu baranayo oo 10 weeks waxa ka hadlana waa bil iyo bar iyo laba bil iyo bar okay labadaas kaligood qofkii sameeyo uu ku shaqeyn karaa qofkii sii qaata networking waxa ku barnaa 3 bil cloud computing waxa ku barnaa 3 bil soo marka koorsooyinkeena time code aad u gaaban yahay iskuulkana marka fureenay waxa ujeedada dhan ahayd in loogu faa'iideeyo the working parent waalidkii shaqeeya ama qofkii dhalinyaro oo shaqeeyo so shaqadaadu ma aha markii qasab inaa ka tagtid markii oo iskuulka bilaabaysid ana hadda example marka India aaday shaqadeedii ka tagay lix bil mushaharka qaadanayo oo iga go'ay also xaggan marka aad qarash badan ay ugu baxay so marka qofkii inuu fikiro waa like hadda qasab miya inaa wadan kale aadid inaa IT baratid hadda Columbus degan tahay number 1 qasab ma aha meel kasta ma aha degan tahay qasab ma aha inaa oo meel kale aadid iskuulkan Columbus ku yaalo haddana waxa ka dhignay online marka arday ka soo gasho casharka ka qaataan Sweden arday ka soo qaataan Minnesota arday ka qaataan Ingiriiska so marka of course Mareykanka you know every state u furan yahay marka hadda oo adiga internet fiican haysatid glass waa naga qaadan kartaa iskuulkeena wuu ku diwaan sharci ahaan wuu diwaan gelisan yahay also anaga shahaadooyinka bixinana waxa ka mas'uul ah hay'adaha oo shahaadooyinkaas bixiyo for example waxa xiriir la leenahay Cisco waxa xiriir la leenahay Microsoft waxa xiriir la leenahay Competia marka hay'adooyinkaas dhan waa hay'adooyin international ah macnaheedu waxa waa qaadatid maanta networking shahaado naga qaadatid oo Cisco imtixaankooda ku baastay cadeeyneeso anywhere adduunkan aad meel kasta aad adduunkan ku shaqeysan kartaa maxaa yeelay Cisco qalabkoodii adduun weyn uu yaalaa hadda China aadid hadda Ruushka aadid hadda Africa joogtid hadda America joogtid Europe joogtid Cisco qalabkoodii meel kasta uu yaalaa marka shahaadadaas waxay ku anfacaysaa worldwide adduun weynna ku anfacaysaa